الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حفلت بلارن او لغو دافري سفارة دا عصف اي جمهورية دا سومال لانكو يالان اي سو حرون تا ميدوغ يورب اي براسلس دل كبالش ما ياكد عدي مغالا دا براسلس حفلت دان او اي كوبچوكا اي ان وصير كا ريما ديبت دا سومال لان دكتر سعد علي شري وصير كحيقين كي هوري عافمات كي حسن نبيل وصير كحيقين كي هوري ريما ديبت دا امباشتور كيسر عبد الله محمد وكيل كا سومال لانو چوغا ميدوغ يورب محمود عبد الدعر قدوميا چالية دا سومال لان دل كبالش عبد الرحمن سهل حمنا كسعودا ورعا عالمية يا حمنا كسعودا جالي دا رو سومال لان اي كود لغان ودن كا بلچم بيسكا عصب اي سومال لان كو يالان اي سودال كا بلچم ايا وحا سير رسمي يا حاريك او غشر اي وصير كاريما ها ديبا دا سومال لان دكتر سعاد علي شري حافيس كان دولة دا سومال لان كفورتاي مغالا دا براسل سايا نغون ايا كي توبناد ايا دولة دا سومال لان كي اركلسي ودما دا ديبا دا xafiiskan Soomaaliland ay ka furatay maanta dalka Belgium ayaa la filayaa inuu noqdo kuwa ugu muhiimsan ee door weyn ka ciyaara arrimaha ixtiraafka xafladan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horreyn si rasmi ah hadalka u furay safiirka Soomaaliland dalka Belgium Maxamed Cabdi Taar waxaana hadalladii madaxda goobta ka hadlay ka mid ahaa halkan nagu yimid oo noo furay doona xafiiska hadii la yiraahdo in xafiiskani waxa weeye xafiiskii ugu horreeyay maanta ee Soomaaliland ay ku yeelato European Union-ka. European Union-kana waa ogtihiin oo waxa weeye maanta in meel la yaab leh oo dad badan iskugu yimaadaan oo siyaasadii iyo maanta lagu falaqaynayo adduunyada oo dhan. Marka inaan xafiis ku yeelano wuu wanaagsan yahay, waxyaalo badan ayaa haddii la yiraahdo inuu soo kordhido. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. mudanayaal iyo marwooyinba aanan idin magacaabaynin si aanan qofnaba uga tihin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka hore in halkan uga mahadceliyo intii iska xil saartay xafladdeen quruxda badan leh inay noo soo agaasinto. Waliba hablaha ayaan si gaar ugu mahadcelin. Haddii markaan wax yar ka yara taataabto wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrinka aqoonsiga, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka kooban tahay laba qaybood: qaybta xarunta iyo wakiilada. Xarunta waxaa ka shaqeeya ilaa 5 ilaa 6 iyo 8 qof baa ka shaqeeya. Wakiiladuna waa ilaa 8 iyo 20 wakiil weeye, ilaa 8 iyo 20 waddan baynu wakiilo ku leenahay. Laakiin 9 waddan baa xafiisyay nooga furan yihiin. Xafiiskan wuxuu noqonayaa 10-aad buu noqonayaa. Xafiisyadaas waxay u xil saaran yihiin dabcan inay saaxiibay noo sameeyaan, inay aqoonsi noo raadiyaan. Laakiin arrinkooda aqoonsi iyo saaxiibo keliya maaha, waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan sidaynu isu kaashan lahayn wadamada marka ay joogaan, iyo sidii aynu usoo jiidan lahayn maalgashayaasha wadankaasi, usoo jiidan lahayn oo wadankana iman lahayn maalgashan lahaayeen. Balan kadib maanta waa munaasabad qaali ah, maadaama aynu maanta xafiiskii horreeyay rasmi ah aynu ka furanayno xarunta European Union-ka oo ah Brussels. Waa guul dalka iyo qaranka iyo ummadda uu soo heetay. Waana runtii wax lagu faano wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdan oo xukuumaddeennana way ku ammaanan tahay. Soo keenkeenay xafladda taariikhiga ah, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in halkan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka samaysto xafiiskiisii, isla markaana oo ay runtii safaaraddani noqotay sida wasiirku tilmaamay 10-aad. Marka runta lagu hadlayo, dadkeennu hadii goorse wasiirkii dhimil sheegay waxaa ku badan canaanta iyo muxuu ahaayey iyo runtii muxuu ahaayey waxay akhigaa runtii oo Soomaaliland aad iyo aad muhiim ugu ah. Markii koowaad halkaanu ka furno goob aad iyo aad muhiima in badan aynu ka hadlayno isloo furo ilaahay baa mahadaa marka hore iska leh. Marka labaadna Maxamuud Dacar ayaanu سيد عالدهر تي في قرنك براسلس بلجيم.